waxaa maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ambulance ugu taragalay degmada Bardaale uu ku wareejiyay gudoomiyaha degmada Bardaale waxaana goobta goobjoog ka ahaa oo lagu wareejinayay ambulance-tan looga talagalay in looga adeego shacabka degmada Bardaale iyo tuulooyinka hoos imaanaya degmada Bardaale gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Cabdiraxmaan gudoomiye ku xigeenka gobolka gudoomiyaha degmada Bardaale wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa goobta ambulance-ka looga wareejinayay maamulka degmada Bardaale oo warantii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcas oo u mahadceliyay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed isla markaana sheegay in uu yahay wasiirkii ugu horeeyay ee qalab ugu deego tan iyo markii uu loo doortay gudoomiyaha degmada Bardaale ee uu yahay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed degmada Bardaale ee gobolka Bay inaan gudoomiyaha gobolka Bay aan ku wareejino ambalaastii degmadii Bardaale lahayd ambalaastaas oo caafimaad gudoomiyaha Bardaale uu joogaa ambalaastaan aragnay inay shaqeyso ambalaastaan in meel la dhigo oo way xalaysan tahay inuu la dhigo gudoomiyaha haddana wasaaradda caafimaadka waxaa rabnaa Bardaale isbedel badan inay ka sameyso ambalaastaan maamooyinka haddii zayd ugu taal soo qaado sida dukeenka intaa ku keento Bardaale stand by haa to meel raay inii oo meel digiga ee meel raay bulshada kumal digiga bedaal gudahan oo noo tahay ee meel emergency ka baahday oo noo tahay geesi hadda wasmiya ka caafimaad ee dunida gobolka provincial ee diiran ka farxsanna ee wasiir ka saaxiibtay wasiir ka dad caafimaad oo naga wasiir ka kordhay ee dunida bedaal ee ambalaas oo ninka targal ee shacabka ninka adeeg daawada ee wareeji iyada kuma nagaan gudaha shacabka degmada oo aan gudoomiye ku ahay insha Allah ma hel maamul doono wasiir walba oo ballan qaaday in ambalaastu hal galan lahayd doonto shacabka degmada ay u doono maamulinkaas oo walaalay isumcadkii naga doonto insha Allah ta'ala maamulkaas oo booda deegaanka degmada wasqayo mid kasta oo maamul ka aan fowradaas miska dibaysanta aan ka qaadan doono waan gobolka deersi doona si kasta ay haataba degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxay ahayd meel magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed 65 km dhinaca waqooyi ka xigta waxaana ay ahayd degmada mid ka jirta baahiyo caafimaad oo kala duwan waxaana ay yihiin shacabka ku dhaqan degmada Bardaale mar walba dhibaato soo gaarta kuwa dhibaatadu jilcisan maadaama aysan lahayn xarun caafimaad oo ku filan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV